بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل انتوا عنا ونكسن ضوء ذي الكون سود وهذا برنامج كجناسي جاي دقلها. ضوء ذي البرنامج كجناسي جاي دقلها. أيها البرنامج كان وجود صلاة قلنا إن أنا كوسو قادنا. إسلام رهان تاسنا كل فجورنا وكوفا قدنا. فرصتها جناسي كبنان سومالي لان. كواياش دقلي سومالي لان. أنا جو كدولة نا قرشها هرمارينات إشان تاسنا سوسع ذي سومالي لان أو هرمار يبرواقة جدا. محيين فرصتها جناسي يمالجشي كبنان سومالي لان. dawada yel barnaamijka ganacsiga iyo dhaqaalaha ayaa ah barnaamij aan ugu tala galnay inaan ku dhiri gelino ganacsatada reer Soomaaliland ee iyagu maal gashaday wadankoodana aaminay sidoo kale barnaamijka ganacsiga iyo dhaqaaluhu waxa uu soo dhaweynaya cid kasto oo tala iyo tusaale ku soo kordhinaysa isla mar ahaantaasina ganacsi sameysatay barnaamijka ganacsiga iyo dhaqaalaha ee telefishinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waa barnaamijkii ganacsatada Soomaaliland muwaadiniin aad u tiro badan ayaa ka ganacsada malabka noocyadiisa kala duwan kuwaasi oo noloshoodu ay ku xidhan tahay malabka kaasi oo ay kala soo baxaan nolol maalmeedkooda inkastoo oo malabka laga soo waarido dalka dibadiisa haddana waxaa jira dad ka ganacsada malabka kuwaasi oo xirfad u leh beerida shinida iyo ka ganacsiga malabka malabka ayaa ah mid qiimo badan u leh bulshada isla mar ahaantaasina ay ku jiraan faa'iidooyin aad u tiro badan balan eegno hal abuurka iyo heesagu tilmaanta uu ka bixiyay malabka marka uu malabku soo go'o ayaa bulshadu waxa ay u tartantaa iyadoo oo door bidaysa in ay hesho malabka wadaniga ah iyadoo oo ku door bidaysa isla mar ahaantaas in bulshadu ku xulanayso faa'iidada dabiiciga ah iyo daawooyinka uu leeyahay malabku kuwaasi oo ay shinnidu ka sameeyso dhirta dabiiciga ah ee ku xeeran maxamed shiniile waxa uu xirfad u leeyahay beerida shinnida iyo waliba ka ganacsiga malabka waa kan maxamed shiniile oo ka warbixinaya malabka iyo faa'iidadiisa iyo qaababka ay u daryeelaan una xanaaneeyaan shinnida Thank you.
waxaa jira dad iyagu macmiil joogtaa u ah goobaha malabka lagu iibiyo ee magaalooyinka waaweyn sida Hargeysa oo kale. Dadkan macmiilka joogtada u ahi maxay tahay sababta ay had iyo goor u doorbidaan adeegsiga malabka ee ay u jeclaystaan in aanay marnaba malabkaasi waayin? Sababta aan u iibsanayaa horta marka ugu horeysa malabku sidiisaba waa dow darsuun keenay baa weynoo sheegay garas marka halka dawooyinka badan laga isticmaalay inaad saga isticmaasho weyn haddii matalan harga kugu dhaco de kataa fitamin ahaan isagu waxa weyn waa jirku u baahan yahay waa in sidiisa loo isticmaalo axaas fi carruurtan waa inaanu ka dhammaan guriga inaanu ka dhammaan malab miiska kugu saarado waxaa laga yaabaa dadkeenu imika inay miiska dawooyinka uga buuxaa sida farmasiga oo kale aqabalka laakiin waxaa ku filan taas oo aad u dhigto iyo carruurta ku filan inkastoo isticmaalka malabka ay dadku si weyn ay u soo baranayaan haddana weli xaddiga gudaha dalka laga helayaa aad ayaa uu u yaryahay saasi awgeed dad badan oo ka ganacsada malabka ayuu malabku uga yimaadaa dalalka dariska la ah Soomaaliland sida Itoobiya oo si weyn malabka iyo shinidaba loogu beero. Sheekh Al-Xuseyni ayaa ka mid a dadka ka sii ganacsada malabka Itoobiya ka yimaada. Muxuu haddaba Sheekh Xuseyni ku doortay malabka meelaha si durugsan laga keeno in uu ka ganacsado? innaga dadkeenu kuma baraarugsanaa shinida iyo beerashadeeda iyo malabkan iyo hawshiisa kuma baraarugsanaa markaa waxaa khasab noqonaysaa
in meel ka shaqeysata ama dad hore ugu baraarugay oo ay shaqadooda noqotay oo sida xoolaheena uu dhaqaano u dhaqday in laga raadiyo siyaabo kala duwan ayaa dadka loogu daweeyaa malabka iyadoo xaalado kala duwana laga daweeyo malabku daaiman sidii suu dawo u yahay dhinac waa dawo dhinacna waa cunno dhinac waa daawo dhinacna waa cunno xanuunada uu sida fiican u daweeyo markiiba waxaa ka mid a matalan xanuunada la yihaahdo alkhanjaratan ama lowsatan ee xoqadaha la yihaahdo oo dadku ay dhibaatada weyn kala kulmaan matalan waxaa lagu darayaa malabka alashjaar alxaara dhirta kulul oo kale dhirta kulul waxaa ka mid a matalan geedka la yihahdo khardalka oo kale ama sagar xuurka dadka qaarkood u yaqaanaan oo kale ama khardalka lu qur-aanku inta badan sheegay oo kale waa shajarad xaaraa waa dhirta kulul iminka saddex malqacadood ama laba malqacadood oo la shiiday ama la ridqay oo khardala iyo kiilo malaba haddii laysugu daro oo ruuxu nisfu malqaca ama malqaacad badhkeed ama qaado badhkeed qureecda kadib iyo qadada kadib iyo cashada kadib qaato waxaa muxaqaqa biidni illaahi albaari inuu xanuunka ka raysanayo mithaal ahaan oo kale haddii uu ka sheeganayo matalan mashaakil batni ama caloosha oo kale hadday dhibaata ka jirto oo kale hadduu laxooxda ku darsado oo kale mashaakil batni waa baabaaya dalal badan oo dunida ka mid ah ayaa shinidu waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu waaweyn ee ay dibadaha u dhoofiyaan isla markaasina heerkooda dhaqaale kaalin weyn kaga jira haddaba dalkeenna jamhuuriyadda somalilan haddii shinida looga faa'idaysto qaababka ugu habboon sarena loo qaado khibradda iyo aqoonta ay dadku u leeyihiin dhaqashada shinida waxaa hubaal ah inay kaalin mugleh ay ka geli karto nolosha iyo dhaqaalaha dawadayaal intaasi waxaan kusoo gabagabayneynaa barnaamijkeenii ganacsiga iyo dhaqaalaha oo hadahan oo kale aad ka daawan doontaan telefishinka qaranka jamhuuriyadda somalilan intaynu barnaamijkani mid lamida ku kulmi doono waa anigoo maxamed ciise aadan abahdii kale igala qayb qaate oo idinkaga tegaynaa waqtigu ha idin wacnaado meel kasta oo muuqa iyagu idinka soo